magaalo ku taala waqooyiga Morocco oo lagu magacaabo Ourzazati waxay muddo dheer ahayd meel halbowle u ah ganacsiga Afrikaanka gaar ahaan kuwa doonaya in ay suuq wanaagsan ka helaan waqooyiga qaarada iyo Yurub sida darteeda ay ku qaadatay inaanaysa lagu magacdaray albaabka saxraha balse ganacsatada halkaas tagi jira ayaa waxa ka mid ahaa Soomaalida oo xiriir ganacsi la lahayd Morocco waas oo la sheegay inay dhiseen masaajidka loogu magacdaray Soomaaliya ee loo yaqaan Moskwi Somali sanadihii 1920-yadii ayaa la sheegay in xiriirka ganacsi ee ugu badan ee Soomaalida iyo Maroocan ka dhaxmari jiray xilligaasi taas oo horseed u noqotay in Soomaalidii ganacsatada ahayd ay halkaas ka dhisan masjidkan hase ahaatee darbiyada masaajidkan ayaa waxa ku xardhan waxyaabo dhaqanka ka turjumaya oo uu ka mid yahay geela kaas oo dhaqan ahaan ay isticmaalaan labada wadan waa Morocco iyo Soomaaliya masjidka Soomaaliya ayaa ah masjidka ugu facaweyn magaalada Ourzazati kaas oo ay ku tukadaan muslimiinta ugu badan ee dalka Morocco maadaama uu ku yaalo bartamaha magaalada oo ah meel u dhow suuqa ugu saxmada badan ee Morocco taariikhdu waxay sheegaysaa in masaajidyo ay horey ugu yaaleen magaalada Ourzazati kor inta aysan Soomaalida dhisin masjidkan aadka u ballaaran inkastoo aan la ogeyn sababta ay ganacsatada Soomaalida ay u go'aansadeen dhismaha masjidkan taariikhda galay balse taariikhda ayaa xustay in muddada uu dhisan yahay masjidka uu gaaray hal qarni laakiin marka loo eego magaalada Ourzazati waa mid yar balse waxa ay xudun u ahayd ganacsiga Afrikaanka ee doonaya in uu isaga kala goosho qaarada Afrika iyo Yurub. Waxa imaan jiray magaaladan ganacsatada doonaya in ay ganacsiyadooda ballaariyaan oo ay suuq u helaan. Ourzazati waxay si ballaaratay waqtigii gumaystihii Faransiiska uu maamuli jiray halkaasi, taas oo noqotay magaalo maamul degan yahay iyo sidoo kale in ay ganacsi ballaaran hesho isla markaana ay isaga kala gooshaan. markii wadanka uu isaga baxay gumaystihii Faransiiska sanadihii 1900-yadii waxa ka bilowday magaalada ganacsiga aflaamta ilaa iyo haatanna sidii ay u bulaalay oo ay u ballaaratay Ourzazati waxay noqotay magaalada kaliya ee marar badan ka soo muuqatay filimada guud ahaan Morocco waxa ay noqotay tusaalaha ugu wanaagsan marka loo eego filimaanta goobaha lagu jiro laakiin magaaladan waxay ku taala buuraha sare ee ku yaalla waqooyiga Morocco ee Atlas hayeshe waxa loo garan og yahay albaabka laga galo saxraha